hadawmi isku aragtay afqaraar marka hurdada ka soo qaaday kadib. Taas waxay caddaynaysaa marka in nadaafadda afkaagu aada u liidato. Haddii aad isku aragto afqaraar hurdada kadib, taas waxay caddayn u tahay in nadaafadda afku aada u liidato. Haddaba su'aalaha ku weydiiyey, weligaa ma isku aragtay afqaraarka? Intaan u gudgalin muuqaalkeena, waxaan si gaar kala codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena followers soo tiraado inshaallah. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoos commenting nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa inshaallah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay afqaraarka aan kaga hadli doonaa inshaallah. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha sababa afqaraarka aan ka hadli doonaa inshaallah. Sidee ayaa lagu xalin karaa afqaraarka ayaa idin la wadaagi doonaa inshaallah. Afqaraarka waa xaalad caan ah, inta badan dadka way isku arkaan. Haddaba ma ka midtaa dadka isku arkay afqaraarka? Afqaraarka waxyaabaha sababa way kala duwanaan karaan. Waxaa jira waxyaabo fudud oo sababa afqaraarka, sidoo kale waxaa jiri kara waxyaabo aad u halis badan oo sababi karo afqaraarka. Afqaraarka ugu caansan waxaa sababa nadaafad darro ku timaada afka. Haddaba maxaa sababa afqaraarka? Waxa ugu badan ee sababa afqaraarka waa nadaafad darro ku timaado afka. Inta badan markay afka ku timaado nadaafad darro, qofka markuu hurdada kasoo kaco wuxuu dareemaa afqaraar. Taasina waxay caddayn u tahay in nadaafadda afka ay aada u liidato. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo afqaraarka waxaa ka mid ah daawooyinka qaar. Daawooyinka qaar waxay sababi karaan afqaraar. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka qalajiyaha qaarkood waxay sababi karaan afqaraar. Sidoo kale daawooyinka sababi kara afqaraarka waxaa ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo niyad-jabka, kuwaas oo loo yaqaan antidepressants. Sidoo kale uurka wuxuu sababi karaa afqaraarka. Inta badan hooyooyinka uurka leh waxay ka sheegtaan afqaraar. Sidoo kale waxay ka sheegtaan in afkooda sida maado bir camal kasoo dhameyso. Marka afqaraarka ay dumarka dareemaan xilliga uurka, inta badan waxaa sababa isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada ayaa sababa. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara afqaraarka waxaa ka mid ah daawooyinka qaarkood ee fitamiinada ama macdanta ama daawooyinka loo yaqaan supplementska. Inta badan supplementiga ama fitamiinaadka sababa in afka qaraar laga dareemo waxaa ka mid ah daawada loo yaqaan zincga ayaa ka mid ah, sidoo kale kobarka ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah maadada loo yaqaan ironka. Sidoo kale afqaraarka waxaa sababi kara cudurada ku dhaca dheefshiidka, gaar ahaan cudurada ku dhaca qeybaha sare ee dheefshiidka. Sidoo kale cudurada ku dhaca beerka, kuwaas oo sababa inaan beerka si fiican u shaqeyn, waxay sababi karaan afqaraarka. Sidaan ognahay, beerka wuxuu door muhiim ka ciyaaraa khashinsaarka jirka, ayuu door muhiim ka ciyaaraa. Beerka markuu si fiican u shaqeeyo, waxaa dhacdo in maadada loo yaqaan ammonia loo bedelo urea, taasoo ugu dambeyn kaadi ahaan loo saaro. Marka haddii aan beerka si fiican u shaqeyn, waxaa dhacdo in jirka uu keedsado xaddi aad u badan oo ah maadada loo yaqaano ammonia. Ammonia hadduu jirka keedsado, waxaa dhaceysa marka inuu qofka ka dareemo afka qaraar. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababa afqaraarka waxaa ka mid ah cudurada ku dhaca qeybaha sare ee neefmareenka sida dhuunta. Caabuqyada ku dhaca dhuunta waxay sababi karaan afqaraar, ayay sababi karaan. Sidee ayaad ku yareyn kartaa afqaraarka? Afqaraarka marka hore waxaad ku yareyn kartaa inaad ku dadaasho nadaafadda afka. Marka hore waxaa wanaagsan maalinkii inaad cadiyeysato ama afkaad nadiifiso ugu yaraan 3 mar inaad nadiifiso ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa aad u wanaagsan inaad carabka nadiifiso ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan wasakhda ku harta ilkaha dhexdooda inaad ka bixiso ayaa wanaagsan, oo aad ku dadaasho nadaafadda afka. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad dareemayso afqaraar inaad ruugto xanjada. Xanjada aan sokorta lahayn waxay qofka ka saacideysaa inay ka yareyso afqaraarka. Xanjada labo faa'iido ayay leedahay. Tan koowaad waxay tahay waxay yareyneysaa afqaraarka, sidoo kale waxay ka hortageysaa ama yareyneysaa afqaraarka ayay yareyneysaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka inuu ka fogaado waxyaabaha sababi karo afqaraarka sida tubaakada iyo sigaarka inuu ka fogaado ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa jira cunooyin qaar oo dadka isticmaalaan kuwaas oo sababi kara afqaraarka, waxaana ka mid ah kafeega. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu ka fogaado isticmaalida kafeega.